مؤسسه المنهاج ايا مغالده غالقعيه كسو غبغبيساي ترتن قران اقرس كاس لو قبتي دغموينكا غوبلكا مودوب وركاسي وها غالقعيه نوغ سو درتي سغل سعيد علي مغالده غالقعيه خرونتا غوبلكا مودوب ايا لغو سو غبغبيه ترتن قران اقرس او دحيي دغموينكا غوبلكا مودوب سيدا غالقعيه غلدوغب عغارن حرفو اي دغمده شريبن اي غوبلكا مودوب tartanka ayaa waxa maalgelinaya shirkadda xogta korontada ee magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug ee Nabko waxana masuuliyiinta ka qayb gashay kamid ah gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug iyo gudoomiyaha muassasada Al-Minhaj ee gobolka Mudug ugu horeen waxa furay oo ka hadlay tartanka gudoomiyaha muassasada Al-Minhaj gobolka Mudug mudane Ahmed Faratooye iyo waliba Sheikh Aadan Maxamed Ciqaal ee sanadkii ugu horeeyay musabaqada صدحي تبان مدرسو أياك قيب قابطي أو ككل سعودي مقالوين كه قال كعي قل دقب عدوين يعقارا سنة كيلبات وحاك قيب قلي أرضي دن كنتن يستقال أرضي ومقالوين كعيقون ويكوضا قيب قابطينا حتى سوشيغي كي أفراد أصغون الصدو كلا أيوها ومدارس دا قد قول ويكوضا قيب قابطين magaalooyinka aan la jeeda kan shanaad oo amaanta u fadhinana ayaga soo galay laakiin sanadkan bacadweyn meesh way ka maqan tahay ee runtii waxa bacadweyn soo bedelay baan filayaa xarfo oo maanta la joogta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiintii barnaamijkan ka soo shaqeysay ee waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u duceynaynaa oo leenahay maalkiina iyo naftiina Allah ha tahiro shirkadda korontada ee Nebco oo ka qayb qaadatay maalgelinta shanti sano ee la soo dhaafay sanadna hadda maraysa sidoo kale tartankaasi waxa ka hadlay Nabadon Cabdiqaan iyo ganacsade Ahmed Siraar ganacsato waxaan ku boorinayaa dhamaan iyo cid walbaba oo Ilaahay wax siiyay arrimahan kale la taageero quraanka la xoojiyo culimada ka shaqeynaysa arrintaasna garab la siiyo ugu dambeeyay waxaa soo xiray tartankaasi gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruusi Haashi iyo gudoomiyaha boorka shirkadda xogta korontada ee Nabko Galkacyo mudane Ismaaciil Cabdisalaam Warsame iyo shirkadda Nabko runtii waa shirkad shirkadaha wax badan bay kaga duwan tahay laga yaabaa waa shirkad dadku leeyahay dadka leh waxa laga yaabaa dadkiinaan masaajidka jooga maanta ito dad badan oo sheer kulihi inay jiraan mid aan iskuulkeeda tagin ma jiro mid walbaba ama quraan lagu dhigto ama quraan ayaa lagu dhiganin arday baan soo kicinaynay oo aan quraanka weydiinaynay oo waxa kaliya aan ku xijinayna xisaabna maana weydiinayn Soomaalina maana weydiinayn quraan baan weydiinaynay macallimiinta qad wax fadhiyaan waxaan rajaynayaa sidaa xifdinayseen quraanka in maalinta dambe idinka la idin doorto inaad taraawiixda soo socota iyo taajudka baa idinku aad tujisaan Sagal Siciid Taakilo TV-ga iyo raadiyaha SBC magaalada Galkacyo